waacan wanaagsan daawadayaal meel walboo joogtaan waa mar kale iyo barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka oo hadahanoo kale aad ka daawataan markaati t v taariikhdu waa shanta bisha octoobar sanadka laba kun saddexi labaatan qodobada barnaamijkeena qeybtan aynu daawadayaal diirada kusaari doonno waxaa kamid a kooxaha falastiiniiinta oo helay gantaalo iyo dronis casri ah iyo walwalka soo wajahay israael trump kadib oo la maxkamadeyn doono madaxweynaha mareykanka joybaden fadeexadda madaxweynayaasha maraykanka majeliinba mise waa mid haba warbixin xiisa badan oo arrinta ku saabsan ayaan barnaamijkeedu kugu soo gudbin doonaa maraykanka oo ukrein u diraya shiixnado hub ah oo ay iiraan soo saartay mar kale soo dhawaada daawada fadlan hadi aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo muuqaalka shaergaraysi o dad badan u gaara mahadsanid barnaamijka ayeenu gudagalaynaa iyada oo lagu soo beegay xuska sanad guuradii lix iyo soddonaad ee kasoo wareegtay markii la bilaabay dhaqdhaqaaqa jihaadka islaamiga ah ee guutada alqudus ayaa waxay socod ciidan oo lagu soo bandhigay tira gantaalo cusub iyo diyaarado aan duulyo lahayn oo casri ah oo ay heleen kooxaha falastiiniyiinta guutada al qudus oo ah garabka milatari ee dhaqdhaqaaqa jihaadka islaamiga ee falastiin ayaa shaaca ka qaaday tira gantaalo cusuba iyo diyaarado aan duulyo lahayn oo dhowaan kamid noqon doona howlgalladooda milatari in ka badan lix shirkadood oo ay leeyihiin guutooyinka saraaya al qudus ayaa ka qayb galay dhowla tuska milatari marka lagu daro soo bandhigidda gantaalada iyo koox kamid ah hubka lidka taangiyada oo noocyo kala duwana garabka al saraayo qudus ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqay inay heleen gantaal cusub oo wata magaca jacfar iyada oo aan la cayimin inta uu la egyahay iyo masaafada uu gaari karo sidoo kale waxay soo bandhigeen markii ugu horeysay gantaalada beder saddex sidoo kale bandhigan ayaa waxaa lagu soo bandhigay dhowr diyaaradood oo gudaha lagu sameeyey oo ah nooca aan cidi wadin kuwaas oo ay ku jiraan kuwa loo yaqaano sahaab waxaana sidoo kale lasoo bandhigay dhowr diyaaradood oo kale oo kamida noocyada daroonka gabagabadii dholatuska militari ayaa waxaa hadal ka jeediyey mas-uuliyiin katirsan waaxda militariga ee xerada jihaad ahna xubin ka tirsan xafiiskeeda siyaasada akram al-jawri isagoo sheegay in israa-il ay isku dayday in ay caadiyeyaan xiriirkeeda si loo go-doomiyo kooxaha kale meesha looga saaro qadiyadda falastiin aljoori ayaa ku nucnucsaday in qorshayaasha iyo dhagarta ay maleegayaan gumeysiga aan lagu guulaysan doonin isagoo intaasi ku daray in guutooyinka alqudus ay diyaar garow xooggan galeen iyo sidoo kale in ay duqeymo ka wadaan goob walba wuxuuna hadalkiisa kusoo gabagabeeyey go-aanka wuu soo socdaa haddii aan la idmo talaadadii guutada saraayo al qudus waxay soo gabagabaysay dholotus militiri oo horumarsan iyago oo wata hubka noocyadiisa kala duwan ciwaanna looga dhigay shahiiduhu waa bishaarada guusha iyaga oo caddeeyey inay ku timid qaab sare loogu qaadayo diyaargarowga dagaalka ee dhankooda waxaa xusid mudan إن حركة الجهاد الإسلامي دجال أي كله هرجد جميسة إسرائيل وصاب بالعودة سنة كيكون يكون سجال بقول كوي كي يدا أو كو واقضي إن أو أي بالعودة اللي هي سنة كهر كدي بقول كي شجاعة وأي كتب قاتين محمد الجمال سامي الشيخ خليل زهدي قريق يا أحمد حلس أكتوبر اللي حكون سجال بقول تضبي كي barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya markhaati t v ayaa daawadayaa la socotaane markana bal aynu eegno wakaalada wararka ee royters oo soo xiganaysa sargaal maraykan ah ayaa sheegtay maanta in maraykanka la filayo in uu dhowaan ku dhawaaqo in uu hub fudud iyo rasaas ay iraan soo saartay udiraya kif muddo sanado ah ciidamada badda ee maraykanka waxay la wareegayeen hub la rumaysan yahay in laga keeno iraan oo loo waday kooxaha shiicada ay iiraan taageerto ee ka dagaalama yemen lubnaan iraaq iyo syria kuwaas oo inta badan lagu qaado maraakiibta kalluumaysiga sargaal maraykan a oo ka gaabsaday in magaciisa la shaaciyo ayaa sheegay in arintan lagu dhawaaqi doono toddobaadkan hubka ayaa la filayaa in ay ku jiraan alaabo yaryar oo ay ka mid yihiin qoryo waxaana loo badinayaa in uusan wax badan ka bedelin goobta dagaalka xilli hubka ridada dheer iyo nidaamka difaaca cirka ay yihiin kuwa ugu sareeya liiska dalabaadka ukrein ciidamada badda ee boqortooyada ingiriiska ayaa sanadkii hore sheegay in mid ka mida maraakiibtooda dagaalka uu la wareegay hub iraan ay leedahay oo ay ku jiraan gantaalada hawada laga tuuro iyo matoorada gantaalada ruuska kuwaas oo ay wateen kooxaha wax tahriibiya ee ku sugan biyaha caalamiga ah ee koonfurta iraan dhaqdhaqaaqa xuutiyiinta yemen ayaa tan iyo sanadkii laba kun shan iyo tobankii dagaal kula jiray xulafada uu sacuudiga hogaamiyo dagaaladaas oo galaaftay nolosha boqolaal kun oo qof dhinaca kalena maraykanka ayaa xulafadiisa sacuudiga ku cadaadiyey inuu dagaalka soo afjaro wuxuuna ku xiray taageerada milatari ee maraykanka qaar ka mida boqortooyada si loo joojiyo faragelinta yemen ugu dambayntiina bal aynu eegno warbixinta ku saabsan trump kadib oo la maxkamadeyn doono bydn fadeexada madaxwenyaaa markanka mjlin bamise waamid dhab waxaa laga yaabaa inuusan jirin dal caalamka al ka tirsan oo madaxweynihiisa u duleeya sida maraykanka uduleeya oo kale balse shacabka maraykanka iyo kuwa caalamka ayaa qaba laba aragti oo kala duwan kuwaasoo ku saabsan maxkamadeynta iyo ceebeynta madaxweynayaasha maraykanka kuwa qaba aragtida kooaad waxay aaminsan yihiin in waxaasi oo dhan ay yihiin jiliin iyo masraxiyad halka <chat> kuwa kalena ay qabaan inay tahay dimuqraadiyad iyo isla xisaabtan halkii ugu sarraysay haddaba halkan waxaynu ku faaqidi doonnaa qisada labadan aragti ee iska soo horjeeda baiden waxaa loo maxkamadeyn doonaa loona xisaabin doonaa musuq maasuq iyo wax isdabamarin waxaana ka horeeyey oo ay hadda maxkamad ku socotaa donald trump sidoo kale waxaa jira senator lagu magacaabo mins oo diiday inuu iscasilo kadib markii lagu soo eedeeyay musuq maasuq wararkan ayay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee qabsaday warbaahinta ugu afka dheer maraykanka maalmihii lasoo dhaafay markaad warkan daalacatid waxaad isleedahay show kuwa ugu musuq maasuqa badan caalamka waa siyaasiyiinta maraykanka sidoo kale waxaad isweydiinaysaa in maraykanka uusan ba-ahayn dowladda ugu weyn caalamka iyo sidoo kale in hadda uu bilowday burburkii maraykanka haddaba si aanay warkeenna ama warbixinteennan aanay ugu muuqan war la iska soo xarxariiqay iyo ogolaada inaan idiin soo bandhigo tafaasiil ay la socoto cadeemo iyo xaqiiqooyin dhaba guddiga kormeerka golaha wakiilada maraykanka ayaa dhawaan yeeshay fadhigooda ugu horeeyey ee ay uga doodayaan tuhumo la xihiira in madaxweyne joy baidhen uu xiriir la leeyahay arrimo maaliyadeed iyo wax isdabamarin lagu soo eedeeyay wiilkiisa kulamadan ayaana uljeedkoodu yahay in golaha wakiilada ay maxkamadeeyaan baidan amaba haddii loo baahdo ay xilka ka qaadaan waxyaabaha lagu tuhmayo baidhen gaar ahaan xisbiga jamhuuriga ay ku eedeeyeen waxaa kamid ah in uu si qaldan u isticmaalay awoodaha uu dastuurka siiyey keliyana ma ahan mansabka uu hadda hayo ee madaxweynaha ee sidoo kale eedeymaha waa kuwa soo bilowday xilligii uu madaxweyne ku-xigeenka u ahaa barak obama dabagalka iyo baarista eedeymaha ka dhanka ah bayden waxay soo bilowdeen siddeed bilood ka hor balse qaar kamida golaha wakiilada ee ka tirsan xisbiga dimuqraadiga ee difaacya baiden waxa ay sheegeen in baaritaanadii iyo eedeymihii hore ay fashilmeen maadaama aan la keenin caddeemo ku filan dhinaca kale jamhuuriyiintu waxa ay sheegeen inay gacanta ku hayaan caddeemo ku filan in joy baiden iyo wiilkiisa maxkamad lagu soo taago taasoo gaartay her kewin oo ahaa afhayeenkii hore ee aqalka kongareska inuu madaxweyne baidan ku tilmaamo benelow waxaana sidoo kale uu yidhi xubnaha jamhuuriga waxay gacanta ku hayaan caddeemo iyo dokumentiyo ku filan in mar kale lasoo eedeeyo baidan iyo wiilkiisa maxkamadna lasoo taago marka lagasoo tago eedeemaha shaksigan iyo asxaabtiisa waxaa xaqiiqo ah in haddii ay dhab noqdaan eedeymaha ka dhanka ah bayden uu sida trump oo kale kasoo muuqan doono maxkamadaha marka uu dhammaysto mudaxireedkiisa markaan aan u gudubno madafka madaxweynihii ka horeeye ee donald trump kaasoo ku sigtay in maalmihii ugu dambeeyey xukunkiisa la xiro oo xabsiga la dhigo tan iyo markii uu ka baxay albaabka aqalka cad trump maalinba waxa uu kasoo muuqanayay maxkamado kala duwan waxyaabaha lagu soo eedeynayey aad ayay u badnaayeen <simitation> sida laaluush ku-xadgudbidda qodobo ka tirsan qaanuunka iyo in uu gurigiisii dhigtay dokumentiya sir ahaa oo loogu talagalay in lagu xifdiyo keedka qaranka sidoo kale waxaa lagu soo eedeeyey kicin dadweyne iyo abaabulidda rabsho xuduudaha tuhumada intaasi kuma aanay koobneen sidoo kale madaxweynihii ka horeeyey trump brack obama waxaa isagana muddo dheer daba taagnaa eedeyma la xidhiir ah in ku-xigeenkiisa joy beden uu qayb ka ahaa eedeemo musuq maasuqa oo lagu soo eedeeyey wiilkiisa hunter fadeexeynta iyo eedeemaha daba dhigtay madaxdii hore iyo kuwa hadda ee maraykanka ayaa noqday foolkaano siyaasadeed sidoo kale fadeexeenta iyo kashifaadda siyaasiyiinta iyo dembiyada ay galeen ayaa hadda wax iska caadi ah ka noqday gudaha maraykanka iyadoo madaxweynihii yimaadaba uu kan kale ka dhaxlo sidoo kale sida ku caddha xalka diiwaanka madaxweyneyaasha maraykanka soo maray waxaa jiray fadeexooyin dhowr ahaa oo soo maray kuwaasoo qaarkood xitaa sabab u noqday inay xilka isaga degaan dhowr madaxweyne sida fadeexadii watergate iyo the weliba si eh, t bill clinton fadeexadaha kuma koobna madaxweyneyaasha oo keliya ee waxaa jira siyaasiyiin caan ka ah gudaha maraykanka oo ay saameysay tani waxaana ka xusi karnaa senatarkii xisbiga dimuqraatiga ka tirsanaa ee pop kaasoo lagu eedeeyay inuu laaluush ka qaatay saddex nin oo ganacsato ah kuwaasoo ku noolaa magaalada new jersey ee maraykanka waa sax in uu soo caddeeyey in uusan wax dembi ah lahayn oo uusan laaluush qaadan balse taasi kama aanan reebin inay soo gaahaan boqolaal dalab oo looga dalbanayay inuu iscasilo siyaasad ahaanna uu isku daldalo maadaama saddex mar lasoo taagay maxkamad haddaba daawada maxay kula tahay aragtidaada qaybta hoose kommitiga noogu reeb muuqaalka shaergaray si uu dad badan u gaaho mahadsana برامج كفلا قاين تحوك تعالم كود كده ونسين مرقاتي تيفي وانا قاين تاه برامج كان حيقا تنكو مننا بتقل يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته